waxa waxay reena ila hada shi waxay ina ila hada shi waxa ma igana waxa soo raayna kor igu qaadi hada walaalo waxa dhacday shalay waxa ka qayb galay maano to jimcada een golis barnaamij ah maxay to guurka waxa ku saabsan walaalo waxa ku guuleystay wiilkeen soo anaga biilka aqalka meherka yaradka wax walba anaga qabnay adey wiilka noo kaasa igu dhayn maanta nan ila garabta casirka magaalada soo galay carada indheeynay kor hadalka igu qasbay ku maqlan meel hadasho hada carada indheeynay wiil ii qalma adoon baa ku arkay garawe ka dhacay marka walaal waxa rabaa inaa shirkad goris ii raacdo dhawiilka waa kan igu soo wareejiyay wax ii bal qaadeen as guursanood saar reer ku noqono arinta ka war walaal waa okay ma utagna hada yaa hada ma raalahay hada xagga goris ku taaleena anigu ila hotel baa ka qayb galnay ma ogtahay sama garanti goris meesha ku taalo yaa halka kor igu qaado xogaa dhaga culus lahayn igu qaadanta dhaga culus ha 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 ya inaan xogaa dhaw kiyala la iga saarsan bay dhahay haye marka igu qaadana saciladaas ha ha ya ha hayaad mi raacsa marka meesha shalay tagtay ma garanaysa meeshii waan garanayaa laakiin xogaa indhihii iyo dhagii xogaa ka cuslaa meeshii lagu yiri nokey wiil kasoo garan meeshii meeshii toos waa baari karaa malaynayaa haye nikee ma tagnaa hadda ha waala ha kaama been lacag inta ay qaasi iga tagtaa ka tagi maayo waa iga tagi doonta wallahi bila ka tagi ayaanu qof waxa ay iska dhaga culus iska indha culus ma waqti haye ha ka baqay inta lacag waxa lagu gala wareegtina iga tagtay haye okay waaye xaafadina waxa geeyo kor ilaahan haa tiri xaafadina waxa geeyo xaafad waxa geeyo miya tiri ha walaalo xaafadii waxa gaa meel ku taala ka odhe garowana ku cusbaana waxaan ka imaado boosaasu meel yiraahdo ha marka adu haas ma leeba maayo walaalo baa ha haas waa leedahay iyo wallahi mari ya mari wallahi ah ani laakiin waxa aray ma taqaan in haas la rabay haas la rabay haas la rabay haas la rabay haas la rabay